مرو دمرو دروع عاد حيرتان يا قرب مسافة بدي سيدة هدي آدم عدان هدي آدم عدان عامينا كورة ديارة دكان كلادة سيكريت أنا قوانك كتي أدنك كدو أنا قوانك قرحانا يا أدنك قرحو بلانتين والادة سيكريت إيو مقالة مقدشو حوال عدة إيو سو أرتا ما تفاد مع الأدوة حمر كشو بالكسر السنة يا بالكور ربادي ما يسدي لي دكان كارو كلي يا مدل مدع يا حمر كيال ما يعني هو حمر لي يا بعرف بالكور بس ورا كو أركجري تي في ياش لكن إيه رنت هاي هذا يد بودي أيوة كم مرك النبض حمر تدوينا وايش هذا دكان ما لك كشو بالكسر السنة يا وايش هذا وامشي وقدم بس وارابتي وقدم بس وات dalkayga ka fataa la amerika balga ma yar waxaan laga yaraa meesha wakan cadaradi waa arkaysaa cadaradi dambays creamka mutqana wuxuu ka sameysan yahay caani kaliya ka sameysan yahay bal isagana soo tijaabi imaqleysa waa milk kaliya waa milk body mutqana waa nusha waa moobaan ma arkaysaa waa dareemaysa haddii gabdhaha special ugu jiga ka xumaaday ayaan mutqana ugu talagalay waxaan ka baqayaa inta marka alaabta isku duugo markay isku duugo in lay daydayaayo oday uu yahay doorayo oo aroos lay dalbada soo dhawaa kulana cadarada waa kuwa hayna mutqana isagoo yaryar iyo qoonsigood ku dakeyso waa dabaasan cadi u dambeyso xamar bay ku dambeysay yaa u daayro nabad waarta nasi rabbiyo amin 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 wadanka waa noo gaaga isha ay waxa ii roobowday riyadeedii ahayd dibba loo noqonaya waa ku soo noqday quruxdii xabarna waa arkay dadweynaha soomaaliyeed waxaan leeyahay halkaa dibba loo noqonaya magaca waa halkaa ka sii wada halkaa ka sii wada Arrimo oo Allah waxay ahayd waxaan u imaan waayay 100 jeer baa layga cusubay dalka laakiin hooyaday baa sakiraadeydo tikidka ugu dambeeyay oo la isoo diray waxaan ka iri xamaro waxaan ku iri xamaro xataraashii xeebta liidoon ku xadreeyo xiise waa u qabaaya hooyadeeyo xaraarugu iyo xadkaygii baan hayaa xaqeeda ma gudi karo inaan cabbidaan rabaa xabkii ay iga tirtiyo xabadka igu qabatay iyo xuudi ay siisiyo xisaabteeda igu badan igu maqan haddii xaakim ka yiraahdo xilli kaloo imaaday xamaray weyno mar kale maasha allah marka hooyaday waa dhibatay hooyaday waa dhibatay alxamdulilaahi dalkiina dib baan ugu soo noqday maasha allah ilaa waxaan xagga ku hayay malaadii hooyaday ka tagtay maanta lada secret shop dukaanka lada secret sharaf ay noo tahay madaqaala faadumo cali nakruuma oo dhextaagan runtii madaqaala ladan ay waa ka eedada madaqaala dhinac kasbay ka ladanay ladanay eedo waxaan ka xumaynaa tagidaadii aan ku arkin barka aan ku shop gareysay lacag keentay marka waa kas ladanay marka eedada madaqaana waa u jeedaa madaqaana si fiican ay sanadka madaqaana ay kaaga tuntay haddana dukaanka ay dhaw samaysay oo wali shop ay ka samaysatay hadii ilaahay idmo Nakruuma waxaan ku leenahay soo dhawow waa ku saadaalinay soo dhawow waa maasadaay ladan secret shop